قوميكو أطمو بلايتك توندوين انتي واح بدبادين ليد هداي واح بلبلين ايان انتي واح بمبانين ليد هداي واح براسوغان انتي سما بافين ليد هداي واح بربورين ايان انتي بقر ايو سلطان برشادو نبادون لحايد هداي بارود قتين بربارت محاركة فلان سياسة بيت قوديو تلادن بحر كيدو كعاي سيدا نقوم بها دلنا هاي بلا نكو قود مره انو بين واس كدي داي مح انو بين واس كدي داي محا بيدي قادو تغي كل هراكي ايقا بطا داي قوغي حيقا ايقا برصا داي محا بغري اون عالما داي نكي بقل تاي دا چاري نكي بقل چير ادعاي محا بادي تاريون لق اي بادي هوكو ايري xoolo hukuma beegsadaan halkuu bari bahal ka helo aygiya bisada yaqaan qof beer nugul oo wax tara anoo bini aadmiyo allah u ibqraa fadilan miyaan baran kari la ahay ba aygu halkuu ka jiro miyaan baran kari la ahay nin bayrli halaq cuna miyaan baran kari la ahay inaan bidda amal ku qarin miyaan baran kari la ahay inaan bahal caydin deyn siyaasadan bayd goodiyo talada baxarkeedu kacay sidaan ugu bahadilnahay bal aan ku guud mare siyaasiga baladka iyagu bal eegsay noo dhaqa mar way isbuureynayaan barqay isku miisayaan hidbay isku boodayaan mar way baashaalayaan dalxiis wacan bay baxaan mar way isbasaasayaan dalalka digashada baxshay bayaana istiidan iyo bugiyo xanageynayaan mar way isku buuqayaan baqaaqdaasay hayaan war iyo baaq ay siday warbaahinta siinayaan wax baabac qaado oo sakaara ka biirsan bay runtii badi sheegayaan mar way nagu buubayaan badeed bay noo dilaan baroon bay nagu ridaan garoon la isku soo baxay barbaarta ku laynayaan mar way nala booyayaan baroortay nagu daraan dalka burburay yidhaan bishaare marbay sidaan nimca buuraha jirtiyo badrool baan leenihiyo badhaadhay sahadiyaan busaarad marbay tirshaan badweyn baa nala tagtiyo sharciga waan baalmarniyo cadaaladii baa burtiyo hoggaankeennaa bukiyo wasiiraa nagu batiyo cid baa baarlamaan xidhee bannaanbaxa bay yidhaan kursigu balwad ragyo ma baabantiin kursigu balwad buu noqday bariyaha aafuushantiin barwaaqo miyaa arladu barqada xilka aad dhigtaan dalkuma mabulaacadda maxaa noo beer raqdaan haddana noo baalmartaan maxaa noo buufisaan haddana noo bari furtaan maxaa noo baadhataan haddana noo baayacdaan maxaa noo biishataan haddana noo bakhayshataan maxaa noo baanataan haddana biixi noo jirtaan maxaa noo baashirtaan haddana noo kala badhaan maxaa walihiiyo billaha bulshada hoohe ugu dhacdaan miyaana la laga baqayn siyaasadu been miyaa balaayiyo hoog miyaa cishaba baal aad miyaa cishaba baas raac miyaa cishaba dhanu bood miyaa iscay iyo buuq miyaa dhaqaalaha boob miyaa baloodhada gada miyaa waddanka baabii miyaa qaraabiya baha miyaa qabyaalada baran miyaa balweey iyo hees miyaa baaruud iyo gumuc miyaa xisbigu beelbeel miyaa qabiil ii badi miyaa xumaanta ku baan miyaa bakhaar ruux gada miyaa badweyn iyo hirir miyaa xin iyo booshaaq miyaa siyaasigu bahal miyaa xilkuba baabuur miyaa bangala meel laga dhistiyo mabeyso ku raadsaba xilkuba wax ku boo miyaa xilkuba bohol qodo miyaa xilkuba basar xuba miyaa xilkuba boqol xidha miyaa bulshada ku canaad miyaa carjuuq dhiyabaga miyaa la jiifshaa bannaan miyaa la jooja bannaan miyaa haddaan beledkiiyo arlada sharciga lagu baanan karin nidaamka haddaan la baran turxaan badan oo jirtiyo haddaan la bogsiin qolfaha cabsida biimada waqtiga sidii loo baajin laha haddaan qorshe loo binayn haddaan beri laga fikirin haddaan xeer loo buddhigin muwaadin badbaadin karaa dadkana boqor iyo fiqiir sinaan ugu baahi karaa dulqaadka haddaan la badin badbaado haddaan la talin oo aan burcad la isku marin bulshada jiirka iyo cadka ah xumaanta haddaan la biin la baabiin qabyaaladii iyo jifiya beelaysiga runtii lama beegsan karo bartay guusheenu taal waxbana lama biirsan karo aniga dib dhacay maxaa iga baaqday hawl maxaa been laygu siray maxaa waca layga baxay maxaa balag layga lulay dhul aan biyeeyo lahayn dhul aan baadiyo lahayn biyo oon iyo gasiin dhib uu eray baanan laa bilaawo maxaan ku dayay wuxuu hadal ii bogsiin maxaan bunduq uga xaldhigay maxaan beelbeel u shiray maxaan baalbaal u jabay maxaan booraan ku dhacay balaayo maxaan u duday
محان هاد براس او بحاي محان هاد برهير او بوئي براها او لستون قلدمي محان قلباب او ديري محان بوغ ايو قسكري محان بافي علاد محان قوي بير قرحون باسين ايو هلع كشدي محان قير بحي لها چرار لنتي او بختي برود كيغي يهميغو شالاي تهالكو كوبوري ميان مانتنا كوباقي حالاي تهالكان كوباقي ميان بري آذي وايوهو عشركو باندغي إلان وحبا ماان كبران دقالنا ماان كبوغن إلان وليكما إلبحن إنان بونيغو